asalaam lahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu wa wacan uu wanaagsan daawadyaal kusoo dhowaada tabinteenna wararka soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah waxaad kala socotaan haga meidiya qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doonno ayaa waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey kenya oo diidday go'aankii ka soo baxay i c j hanjabaad culusna u soo dirtay dowladda federaalka soomaaliya كو يطبان كدب عبد الرحمن عبد شكور او مضحية سياسيين كلا دوان أيسيين سيان رالي قلين بوحدة حريرتا كبين ابو رشادي لقب بين ابو رتينو ايبس داي بدا حنون حانون داد بدن وأن انا يان او ان لقراني نو عيسا او كد لاعي قيبة كميدا مامولك جبلان يفا فاين دي او اللي قهل دقال عصب او كد رحيم مدحوين فرماجو محمد حسين روبلكا او اللي حريرا قود احان باور iy sida madaxda ay u adeegsanayaan iyo xoga dheeraad ah oo laga helayo barkad jaamac batuun oo helay kaalmo lacageed oo aad u tira badan xili wasiir khadiijo maxamed deriya ay kala laabatay lacago ay u qoondaysayu <tossimus intake> <tossimus> <tossimus> waa arbocood taariikhdu ay ku beegan tahay seddex iyo tobanka bisha octoobar sannadka labada kun iyo kob iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka horeynay madaxweynaha dalka kenya uhuru kenyaata ayaa gebi ahaanba iska diiday go'aankii kasoo baxay maxkamadda i c j isagoo hanjabaad cusub u soo diray dhinaca soomaaliya madaxweynaha dalka kenya uhuru kenyaata waxa uu ku gacanseeray maxkamadda caalamiga ah ee i c j kiiskii cadaaladeed ee shalay ay soo afmeertay ee la xiriira isqabqabsigii u dhexeeyey soomaaliya iyo kenya muddo koob iyo toban sano ahaa oo la xiriira muranbadeedka maxkamadda ayaa go'aamisay in xariiqda xuduudda labada dal ay noqoto mid toos a oo ah sida soomaalida ay codsatay halka xariiqda ay noqon lahayd mid lool ah oo aan sida kenya ay dalbatay markaasi haddii ay noqoto soomaalida farxad gelineyn waxayna maxkamadda inta badan dhulbadeedkii laysku hayay ku wareejisay dhinaca soomaaliya isaga oo ka hadlaya go'aanka ayaa kinyaata wuxuu sheegay in natiijadaay ahayd mid labada dhinac uu mid waxba uusan la harin midka kalena uu gaabsasho sameeyey wuxuuna sheegay in kenya aysan aqbalayn oo aysan aqoonsaneyn go'aankaasi kenyaata ayaa yihi ma damacsani inaan ka tago dhaarteyda qaranka waxaan samayn doonaa wax kastaa oo aan awoodo ka taliyaha ciidamada qaranka ahaan sidaan u ilaaliyo dhulka jamhuuriyaddan weyn waxaan ku dooday in go'aanka uu tusaale u yahay sii socoshada ka tallaabsashada sharciga i c j uuna abuuray su'aal asaasi ah oo ku saabsan xushmadda ay dalalka madaxa bannaan u hayaan hannaanka cadaaladda caalamiga ah xaqiiqdii kenya waxa ay shaki ka qabtaa in dal uu ka soo dhex muuqan doono kiis sidan oo kale ah maxkamadaha caalamiga waxay sharciyadoodu la eg tahay inta dal ee ogol oo keliya ayuu yidhi madaxweynaha sidaa darteed kenya waxay ugu baaqaysaa bulshada caalamka inay abuuraan deegaan awooda raadinta heshiis laga wada xaajooday go'aankan wuxuu uh, wiiqi doonaa xiriirka labada dal uhuru kinyaata ayaa sidoo kale ka digay inay suuragal tahay in go'aankan uu uh, sii xumeeyo xaaladda nabadda iyo amniga gobolka geeska afrika iyo markii horeba aan cago adag ku taagnayn taasi sida uu uh, hadalaka u dhigay madaxweynaha somaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo xalay jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa sheegay tan iyo markii uu xafiis ka yimid in go'doon siyaasadeed mid dhaqaale iyo weliba bahdil siyaasadeed uu kala kulmay dowladda kenya sidoo kalena kinya ayuu ku eedeeyey madaxweyne farmaajo inay soo abaabushay urura siyaasadeedyo kala duwan oo ay ku carqaladaynayso dalka laakiin wuxuu tilmaamay inaad kaysi dheer kadib ay ka gudbeen guud ahaanba علي سدي أي أيوة وجهين سيدو كلي محمد عبد الله فرماجو أيات المامي إن مدحوين حسن شق محمود أو إساقا كغه ري حكمك وغم هاد نظامك يو نظام كي بدا يو لبا دفاعي ذا حال كا أماني مدحوين فرماجو دور كي آدنا كواد كيسيق أرين تبدا أو سندنعنا أغال ليحان أو أتكيستين isla wararka badda la xiriira ayaynu ku guda jirnaaye cabdiraxmaan cabdshakuur warsame koow iyo toban sano kadib waa la beriyeelay oo waxaa laga bariyeelay eedeymo culus oo la xiriira in badda uu gatay waxaa xalay muqdisho lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay ugu horeeyaan golaha midowda musharaxiinta waxaana kulankaas lagu soo dhoweynayay go'aanka maxkamadda i c j ay ka qaadatay kiiska badda oo kob i toban sanno soo socday indhaha ummadda soomaaliyeedna ay ku wada jeedeen cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo muddo dheer lagu eedeynayay saxiixa heshiis lala galay kenya oo dhulka badeed ee soomaaliya lagu siiyiyey ayaa ka mid ahaa xubnaha ka hadlay goobta oo si laab xaaranaana u hadlay wuxuuna sharaxay nooca uu ahaa heshiiskii ay xukuumadda uu ka tirsanaa sheekh shariif ay kenya kala seexatay kaas oo uu sheegay in badbaado uu u noqday maanta soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa madaxweyne xasan sheekh ku ammaanay inuu qaramada midoobay ka diiwaangeliyey e a zka dhulbadeed ee soomaaliya waxaana cabdiraxmaan cabdishakuur sidoo kale uu sheegay in markii ay soomaaliya dacwadda furaysay ay ahayd xaalad lagama maarmaan ah cabdiraxmaan oo tusaale u soo qaatay qiso ku dhacday caayisha raac radiallaahu canhu uu tusaale kale ku micneeyey in been abuurka adduunka aysan jirin wax ka xun weliba waxa uu ku sii daray markii laga been abuurto qof ee uu waayo qof ku dhahaa warwaxaas ninkan kama suurtoobaan ee ka leexda inay sii xanuun badan tahay guddoomiye cabdi xaashe cabdulaahi oo goobtaas hadal qiimo leh ka jeediyey ayaa yidhi wiilkayga cabdiraxmaan cabdishakuur raali ha iga noqdo sababta oo ah waxaan ku jiray dadkii qabay inuu galay heshiis uusan shaqo ku lahayn oo badda lagu iibsaday baarlamaanka xilligaas ayaan ku jiray waxaana qabay tuhun badan oo la xidhiira in cabdiraxmaan uu qaatay go'aan laga maarmi karay inuu dib uga laabto waxaana uu sheegay in cabdiraxmaan cabdishakuur warsame uu ahaa nin dadaal badan laakiin laga been abuurtay cabdixaashi oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi waa laba dareen oo aan horay u qabay kan koowaad waa dareen farxadeed oo ku aadan xukunka maxkamadda waxay aadsii jay caddaysay inay noo ogolaatay wixii aan xaqa u lahayn dareenkayga labaad waxa uu yahay waxaad mooddaa qaartan iotoddobadii halkii aan joognay inaan caawa taagan nahay goortaas oo ahayd xilli ay soomaaliya isku haysteen dalal awood badan marka waxaannu isleeyahay amay maanta u eg tahay sidii berigaas oo gumaysi la idiin geliyaa taasi waxaanaogu wacan inaan ku guuldaraysnay inaan dadkeena isku keenno oo aan midayno ayuu yidhi مدحوين أنا شريف شق أحمد أو هالكاس كهدلي ايا إن مركي شرحي شرحية شيسكن يشيس كان ولسه حريري عبد الرحمن عبد شكور ورسمه ونقول شيء جاي رئيس الوزراء عمر عبد الرشيد علي شرم أركي أو حلقاس حكومته حكومة ده قاميني انو إنه كسور إن كي يشيس كاس ولسه حيحضو وأنا ورقد إسفهم آه أو أنت بدل الحرير تا لكن شيخ شريف يا شيخ إن ما ذحوا قبصي إسلامك أنا ويري هديدين رئيس الوزراء هذا هذا الكيسة إيقاظه دور بدينا شق شريف شق أحمد أي أو عمر عبد الرشيد أو يري محيط تاي الشيس كلا صحيحة يوانا نيقو أوجين لكن عمر أي يري ماذا حوينا وحن أمليين أي إناد أوك تهي ماذا حوينا هاي, هاي الشيقة إن, إن مداه وإيسكو إيمانيين عبد الرحمن عبد شكور عمر عبد الرشيد أي شق أحمد أي سن مرنبا قفنا قفكا كلا وجيقة أو سينين يدو لكلا شكي هاي لكن او بين مورن كالسو سوق بي او او كفانا يو انحي لغن ميل وناكسن لسو غارسيين madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa si gaar ahaaneed ugu mahadceliyey gabar soomaaliyeed oo kasoo jeeda koonfur galbeed soomaaliya oo iyadu qayb weyn ka qaadatay sidii ay u xaqiijin lahayd kiiska badda waxaana dhammaan madaxdii halkaas ka hadlay oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ex xasan cali khayre ay isku raaceen in cabdiraxmaan cabdishakuur maanta la baryeelay oo uu yahay ya nin wax dembi ah aan lagu tuumayn haatan wixii ka dambeeya xanuuno aan la garanayn ayaa waxay ka dilaaceen jubbaland iyadoo faahfaahin laga helayo xanuunadaas iyo waxasalka ay ku hayaan madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madobe oo shir jaraa'id ku qabtay kismaayo ayaa ka hadlay xaaladaha dhanka nolosha ee haatan ka jira deegaanada maamulkaasi gaar ahaan jubbooyinka iyo gado axmed madoobe ayaa shaaca ka qaaday in abaaro iyo xanuuno kale oo aan la garanayn ay ka dilaaceen qaybo ka mida maamulkaasi loona baahan yahay gurmad degdeg ah sidoo kale wuxuu hoosta ka xahiiqay madaxweynaha in abaaraha iyo xanuunadaas ay haatan dhibaato ba'an ku hayaan xoolo dhaqatada iyo beeralayda ku nool deegaanada hoostaga maamulkiisa madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka in gurmad deg deg ah ay la soo gaaraan shacabka halkaasi dhibaatada ku wajahaya abaaraha ka jira qaybo ka mid a jubbaland waxa ay yihiin kuwo ubaahan gurmad caalami ah iyo gargaar deg dega oo ay helaan dadka tabaalaysan ayuu yiray axmed madoobe ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in ka maamul ahaan ay wadaan dadaalo xoogan oo ay doonayaan arrintan in gebiyo ahaanba ay kusoo afjaraan gudaananaga intaa tabinteena wararka soomaalida iyo caalamka ee maalinimo oo aad kala socoteen haga mediya intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kua waxiga nabadgelyo